التليفون اختيار باب اللي يسقى اسكو ساري الله يفتيه حتى لو صوبه سوري تليفون كي قاعد يسكتشور هي I don't know ما قرن كرا anyway أنا كمان تا واحد عليكم السلام سمير ولا الله عاد فانكو السلام يا عاش حاحي كل جيل فرح محمد واندو هاي المهم الخلاصة اللي هاي أنا كمان تا قضوا يربان كهلا يا وحن لك كسوا هلا يا قضوا كي في هاي odayaashan iyo adeerka ah ee beeshan aan ka dhashay ka soo jeeda waxaan leeyahay aad boo salaamantii horta qodobka koowaad ee number 2 maanta horta Soomaaliland ilaahay ha barakeeyo sideedaba hasa ahaatee maalin bu oday reerkiya oo mid ba hadlay mid ba ka daba hadlay waa shay mustaxil oo ceeb qodobka koowaad hasa ahaatee waxaan u sheegayaa ka dhalinyar ahaan hadaynu nahay inagu aynu ka soo jeedna beeshan waxaan oran lahaa deyadeerada iyo aabahayba oo kow waa qodobka iska nastan oran lahaa horta maanta jiilka lagu duulay horta waa annaga hase ahaatee iyagu talo intay talinayeen way taliyeen intay soo shaqeynayeen way soo shaqeeyeen maanta iyaga u baahan inaan nasino inaan maskax cusub ku darno inaan caqli kale ku kordhino maanta waxaan u baahanay 40 jir iyo 30 jir inta u dhaxaysa maskax fiican baa ku jirta caqli wanaagsan iyo aqoonyaha intaba reerku way leeyin inay ka hadlaan waa daw nabadda Soomaaliland iyagu inay ka sheekeeyaan waa muhiim laakiinse inta annaga waxaanu tabeyna ama wax naga maqan intay nala qaataan ay noo garaabaan haddana inay ka daba hadlaan ee hadhow damage ni gaarsiyaan ama dhaawacay ilaahdan arrintaas ma dhacayso waa arrin falsho waxaan leeyahay anigu oon kula talin lahaa inaynu aabayaashan iyo adeerrinay nasino nidhahno guryihiina iska fadhiista annaga idin shaqayna annaga maskax cusub iyo caqli cusub hayna bal annaga nasugoo nayaga maxaad annaga nagu halaynaysaan halkeebaad annaga noo tirteen halkeebaad noo tirtay waa qodob muhiima waay ay tahay marka nimanka heshiis galo oo ina arrin iskoognahay marka beritoola loo yeedho dawladii wada hadlaan oo annagiiba na ilaawanay idhaahda wax alle iyo wax ka soconaya wax reerkaas u baahan yihiin ma jirto waa shay aad u falxun inaan iska daba hadalaana waa qalad mina jeclay inaan ka daba hadlo laakiin anigu waxaan ka hadlaya wixii aniga raygayga qaba wixii aniga koriga weyn iyo wixii hoosiga yar ee maskaxda iyo caqliga fayoobay ku jirtaa leh inagu futurekeena aynu ka tashanno aayaheen aynu ka hadalno danteenana aynu ogaano waa qodobka koowaad anigu shirka waa soo dhaweynay qaalina waan kahay inuu dhacaana waa muhiim waayo wixii aayaheen iyo danteena inaynu ka wada hadalno ayay muhiimad u tahay inaynu isku afkaradno shir waliba uu dhacay inay iska waxa qaladka ka dhigay kii garaadag baa dhacay kii hoodaalaa dhacay mid kasto Soomaaliland uu dhacay maxaa shirkeena innaga uu cuqdada u weyn ee laga qabaay tahay mar haddayna nabadii Soomaaliland khalkhal qirlili kol haddayna wax weydiinahay waay maxaa shirkeena loo diidayaa waay maxay ku dhacday sheekadaas hase yeeshee adeera markuu shalay ila heshiiyo arrinkan isku ognahay muxuu berrito la iga daba hadlay bayna qalad ahayd bal hadaba inagu intaynu isku nimaadno dal iyo dibad ba aynu ka wada hadalno ar inagu inaynu tala meel dhigano aynu dhaahno maxaa mustaqbalkeena ka dambeeya maxaynu ku bedelaa maxaa go'aana ayaan anigu diyaar u ahay inaynu ka wada hadalno oo inaan inaga laynagu guurro maalinba oday nilintu cumaamad soo qaatay inaga inaba tala oo arrinkeeniba soo gabagabeeya inaynaan ku xidhnaanin waynu inagu tahay inagu xil formul xusu sheegayna inaga oo maskax cusuba hooyo aabo miro baa la wada yahay caqli iyo cilmiba waa haysan xoog waa haysan waay maxaa arrinkaasi ku dhacay waxaynu kolba qof u daba fadhiisanayna isagiiba la doonaya in loo sheekeeyo arrin kale lagu bedelo maxay igu og yahay Soomaaliland waan ku noolay waan u dhashay waan ahay manaan arag wasaaradda maaliyadda maalay ku taalo maan arag wasiirka gaashaandhigu xafiis u leh maba aqaana briishka maan dhaafi marka dowladda ay ka sheekeynayaan maxay tahay haw sidaan u cadaalad u heli karaa marka station boolis baan arkay wax dowladda leedahay miyaan u sinaan karaaba walahi anigu arrinka uma malayn karo
inay innagana inaga farxinayso iyagala ku qosinayso waxaan calool xumay cuqdada hayna naguma soo kordhinayso markaa intay dib isugu noqdaan waa runtayda argaysan ku dhashay intaasaan ku leekaaday suma wallaahi inaanan arag wasaarida meele ku taalta maba arko inta ila mida ee xaafada ila degan iyo inta iga soo ugna mid shaqo tago intuu gura xafiis baan tegaya jeedsadana weli maan arag waay markaa waxa layga doonayaa muxuu yahay inaan somalilan noqdada layga rabo maxay tahay waake ma arko dowlad meelay ka dhisantahay ma arag xafiis meelu yaalan qof iga soo tegaya ma arko haw markaa sideeba loo odhan karaa annaga waxba nagama maqna way naga maqan yihiin xuquuqdaydii o dhan baa maqan canshuurtii baan bixiyaa dalkii waan kula leeyay waan kula degana wax alla iyo waxaan ku qabaana ma jirto haddana aan tashan inoo ha sheekaysano ha isu imanina de wax caqliga garta maaha dadna waxa ugu ayaan daran dadkadadka daran laogu liitaa waa dadkan anigu kasoo jeedo ee reerkaygu yihiin wallaahi nin weyno kontan jiro intuu gurigiisa seexdo kasoo toosan dowlad baa arago haddana le somalilan baan somalilan bul allah ka siiyo ma nihin anagu waxaa naga quseeya haddana waxbaba ku qabin maxay ka quseeyaan ma arkabeen dowladnimada haddaana waxbaba ku qabin maxay ii tahay anaga maxaanse ku haystaa maxaanse ku qabaa in laisweydiiye wey adeerkay waa inuu aniga ii dareeya u ogaadaa markuu aniga ii arko anago inankiisiyo shaqo tegayno inan tujaarkiisoo shaqo tegayno mid kalena egahayn waa inuu hadduu doonaya inaan hadalka joojiyo hadduu rabo inaan wax saxaan waa inay idhaahdaan bal waayahay ilaa yowmiyab casuun ba laygu lahaa buu qaado wax baro waa nowhere to go halkan taga halkaasay saaran yihiin yaa shaqay siinaya ay dalbanaya ay rabaa waayo askari baan la ogolayn inaan noqdo dowlad baan la ogolay xataa ma oramadii baa mar marfiqda la qaadan lalay maba ogola waayo maba waxaan ka ahay somalilan baaban jiriba markaa yaan runta indhaa laga qabsan yaan la diidin maxaa wax u fahanteen maxaa u wada hadashan waay sidee u dhici kartaa haddaba haddii hore loo hurday imika way soo jeedsatay dhallinyaraduna indhay leedahay caqli bay leedahay garaad bay leedahay markaa inanta yara qeyrkii shan mushahaar qaadato aniguna aan seexdoon soo tooso bariiska murse weye wax kalena aanay raacin haw maxay ku dhici kartaa soo inaan caqli keeno maskax keena maha waxbaa lay baray meel baan jooga xaaraan bay ka tahay inaanan shaqo helahay kaayaga meel haystaa ugu muhiimsana beeshan ka soo jeedo dad kalu iska dhaadheeya wallaahi markaa nin calowshiisa u shaqaystaa iyo nin danaystaa oon warba ii haynin oon inaan yaroo labaatan jira oo qayrkii lix mushahaar qaadanaya doonaya inuu ku iibsado uu ku danaysto u joojin mayno dhagnaya inaan u dhigi baan ku leyay aniga ha noqoto walow kaan aabahay muuse cali hadduu yeeyay wallahi inaanan sanadkaa maanta u joojinahay tayadaan u socdo waayo dalay maba danaynayaba waay maxay markii hore loo lugeyna maxay ifka noo keenay maxay noo ii kaliyinayan shanta subaxno toddobada subaxnimo ay iskuul lay diray labiyo tobankaan imane kawdiina maxadgal baa laygu lahaa oo wax soo baro waay maxay ku dhacdaa ha dhow toolena waxa lay leeyahay halkaad qabatay maxaad wuxuu maxaan qabtaa waaye yaa ii ogol isagaan lama rabin inaan ka yara ila qayrka inanta ila aynigii ee xaafadaha kale qayrka iyo joogtaa shan mushahaaray qaadataa wallaahi tawu yar baa shan qaadataa tv-ga qaranka qaar baa kuwa yurub jooga mushaharkooda qaatay iyagu yurub jooga anoo halkan joogana xaqu maliya iska daa wax kaloo idaacad bay ka qaateen dowlad halkee bay ka dhisan tahay kuwa yurub ku noolaa dadka ila qayrka ee ila jaarka ayaa mushahar qaataa aniguna hargeysaa baan ka qaawanahay saa lay leeyahay cadaaladii oday intuu cumaamadii soo qaatay leeyay reer been matalaa wax naga maqan uma baahnata isagu nolol maalimeedkii maalinta haddii la siiyey aniga xuquuqdayda way maqanta waxaan leeyahay iyaga intii tusbaxaydin ku hadhay iska nasta waxba isweydiin mayno qur-aankiina iska akhrista iska fadlan teegaysa annagay noqotay aniga iyo wixii la rayay somalilan la wada leeya bay noqonaysaa ama wallaahi oo billaahi suuqa bakaare xamaarsa camar bay tani noqonaysa haddaama rag baa daawa daimakama way daawadaan reerkaygu intay soo toosaan oy soo subixi suuqa yimaadaan oy ka yaro noqdaan ayay iska qaylaan iska nafisaan ragna dowladdii bay ku shaqaysteen iyo dowladnimadu waxay ahayd bay barteen oy subax walba intay cunaan ka seexda markaa dee daawada awalba waa daawan jirteen waxaa tiin baa iska yar waxaya magaca nooga goyay dadkaa baanu ka dhalalo dadka boobaya dhacaya xaqooda cunaya konton sannadood unba xuquuqdoodii xaqoodii la daydayay halkee bay ku noolaanayaan maxaa annaga san ugu tala gasheen anigu
walaahi turkigiyay baad goysayna barkayba kugu jiraan hadday og yihiin oy annaga naga fikirayaan way noo daneen lahay laakiin no way nooma jeedaan nin waliba shabriiskiis iyo wuxuu ka hadlayeen caqligiisa maalintaas anigana ima eegay mid kalena ma eegayo haddaba intaa idinku isku tagno danaystayaashan calooshooda u shaqsayaasha inu iska dhaafno dhalinyaro maanta waxa loo baahan yahay waa aqoonyahan intiiba waynu nahay waynu haysanaa caqligu wuxuu ku jirintuu yahay mafahsantay nin walibana intuu garanay garay odayba inaan ka tala dhegaysanayn nin aan dantayna wadan ba inaan ka tala dhegaysanahayn waa inaynu isku duubnaanaa waa inaynu inagu kashanaa waa inaynu inagu ayayna ka talaynaa haddii laynala garan waayo oo somalilanta laga sheekeynaya laynoo diido dee bul allaha ka sii inaga horeynaynaa sidee baad u seexan kartaa inay ero labaatan jir oo qayrkaaya markaad aragto sagaal iyo konta wasaaradood isaga duur wareegaya yo anagoon garanahaynba meel wasaarada ku taal oo inaa keerayla midka aanu garanayn oo hoos iga sii yar aanu garanahayn muxuu ku qalan karaa seelka la wada joogi karaa no ma dhaci karto cadaaladadaydeyan ma taalo inaa yar baa shalay lagu xiday xamar deriyaaba laysku haysta wootana laysku xidaya ayaa lagu haysta may inaan kii lahaa ayn maxamed cabdiraxmaan ay ahaan jiray wasiirkii arrimaha dibadda berigii hore shalay tooluu ka yimi xamar kunoqday doorashadii wuxuu yimi muuse waana ku noqday bal soomaalidu kal baqday leeday kal xuta malaha maalintan inagu nidhaahna waxbaynu qabsanaysita oo ina matalaan la waayahay oo magaceena dhulka horjiida haddaba waxaad leeyahay kuna seexataan kuna soo toosaas u taliya reerkan garxatis la leeyay naftayna baynu sheegtay garxatis inanka yara shan jirkaayo ka kontan jirkii maanta waa isku talo waa isku towfiiq waa isku arin waayo way wada damaqday xumaan iyo samaan way wada arkeen maba garanayaba waa arrintayda ilmaha yara gurigayga jooga wallaahi bay ka tahay inuu cabdiraxmaan madaxweyne inu fasilba kala garanay waayo dowladda hore maba oqonlayaan jiray naftiinana runta sheega qayboday reerka matalayn nin soo xumaa matayna matalahay qof calooshiisa u shaqaystayaan matala markuu muuse lahaa kartayda eeda ayay tacid kale buu sheegaya kuulwadayaasheedii buu sheegaya kuulwadayaasheedii buu lahaa fartinaydin eedin doonta waana kugu yeeday hadduu weji ka rabo muuse bixi kuwii shalay jaamac shabeel iyo maxamed.